kulan ay soo qaban qaabiyeen waxgaradka jaaliyadda Hirshabeelle gundhigina ay u ahaayeen majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa ka dhacday xaafadda Belleville ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaa ka soo qayb galay waxgarad odayaal, dhalinyaro, aqoonyahanno iyo ururada bulshada. Ujeedka iskiimaatinka ayaa ahaa inay tacsiin la wadaagaan dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay, waxayna tacsiin tiiraanyale u direen sargaalkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kalabeerka, iyo dhacdadii ka dhacday Galmudug iyo qaraxyadii Muqdisho intii ku geeriyootay. Waxay dhammaan communityga meesha aan joogo u tacsiinayaan sargaalkii ku dhintay ee qulqulatadii ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kalabeer. Maxamed Macow, asagana waxaan leenahay Allah u naxariisa kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadka maamulka gobolka, madaxda, cuqaasha, culimada, aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka Hirshabeelle dhammaan. Waxaan leenahay nabadda ayaa wanaagsan. Taas markaan uga baxo, waxaan iyadana si lamida u xambaaraynaynaa wixii gaalkacyo ka dhacay ee jinsi sooca ahaa, ee aan Soomaalinimada ku wanaagsanayn, shareecada Islaamka ku wanaagsanayn, meel ay ku bulshada Soomaaliyeed ku wanaagsanayn, meel ay ku wanaagsan tahay aan la arag. Hiiraan khaasatan waxaan ugu baaqaynaa dadka mas-uuliyiinta arrinta faraha ku haya in ay sida ugu macquulsan uguna dhow iyadana ay u xalliyaan. Dhalinyaradana waxaan ugu baaqayaa marka wax yar ay dhacaan hubka loo dhiibayo inay ka fiirsadaan arrintaas si uusan degdeg ku gelin odayaasha bal ugu horumariya haddii xataa wax dhacayaan. Waxaan rabaa inaan meeshan aad iyo aad uga cambaareeyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, gaar ahaan gobolladii aan ka imaanay ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhammaan xataa dowladda federaalka meela ay xukunto ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariiso dadka u geeriyooday dhibaatooyinka dhaca meeshaas. Waxay la tahay fadhigan wuxuu ku saabsan yahay shaqooyinka waddankeenna Soomaaliya kasoo kordhaya had iyo jeerna inta badan ka dhaca. Sida hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir oo isagana qaraxyo ay ka jiraan, intaba intii ku dhimatay waan uga tacsiyeynaynaa. Hirshabeelle beledweyne waxyaabaha ka socda aan leenahay danaha jaaliyadda Soomaaliyeed waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay in la joojiyo colaadda ka socota beledweyne. Waxba ka soo bixi maysin hadda dagaal sokeeye dib loo abuuro. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa anigoo ku hadlayo afka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Koonfur Afrika, in aynu ka xunnahay dhibaatooyinka ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan beledweyne. Master Waarow, waxaad tahay madaxweyne, adiga ayaa ummaddaas lagu doortay. Laguma dooran maartay inaad maartay fadqadaha ka dhex abuurto, laguma dooran in meeshaas ay dhibaato ka dhacdo inta adiga madaxweynaha ka tahay. Waxaa lagu doortay inaad nabadayso ood bulshada mantaaneyso ood maaratay labada gobol ee Shabeelle dhexe iyo Hiiraan dadka jooga ee walaalaha ah aad maamul saxa aad u dhisto. Dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacay sida deegaanka Hirshabeelle oo qalalaasa ka taagan tahay maalmihii ugu dambeeyey oo dilal iyo dagaallo dad qaali ku dhinteen ay ka dhaceen, sidoo kale Galmudug aan ognahay in walaalo Soomaaliyeed lagu dilay deegaanka Dhuusamareeb, aan ognahay in arrin aada mucjiso ah ka dhacay sidoo kale Gaalkacyo oo dad badan oo masaakiin oo birmageedi ah lagu dhameeyey. Sidoo kale maanta ugu dambeysay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, dad ka badan 20 qofood ku dhinteen. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii qaraadiga bixin sabar iman Allah ka siiyo. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin dhiibay ee mas-uuliyiinta idinka dhigay dhexdooda islaax iyo wanaag ku xalliya. Dadka shacabkaana waxaan leenahay dowladiina taageera, dowladiina garab istaaga, dowladiina haddii la siinay wax la qabta, dowladiina wax idiin dhaama heli maysaan. Sidoo kale jaaliyaddu waxay soo dhaweeyeen majmaca culimada Soomaaliyeed, waxayna ku baaqeen in si wadajir ah loola shaqeeyo. Waxaan rabaa insha allah, waxaan ugu soo kordhay magac cusub oo dhagaha u fiican insha allah, waa taageereyna waana soo dhaweyna, waxaana ballan qaadaynaa ka dhalinyaro ahaan inaan la shaqayn doono. Waa majmaca culimada Soomaaliyeed. Waxaa bulshada ku soo biiray majmaca culimada Soomaal fi junuub Afriqiya, walmajmaca culimada ma xawa waxa la dhici karaa ama wax ma la diidi karaa. Culimada sheeganaynaa haddana majmaci baan maartay aan duraynaa leenahay. Waa qolo nuuca kale ahoo maxaysataa haatimido qolooyin kale waan gaada ku soo biiraan leenahay.
ونقولوا المال ومجمع العلماء الصومال ويرضي بشري قلبك التاريخين الصيان وحلينا مركة وحابريها المغلي نمرك والمساجد قاركوا ذي إعلامي وهايا إن أنت تاجرتن مجمع العلماء الصومال هي مجمع أنت مالت مذاحد وقدومين هجامينيس إن صاروا هاي علامة سؤال مركو رتا أنكو كوهد لينا مجمع علماء الصومال هي أنت أن شيئني وأحزابته يعني قل مدوب يهر شبعلة وحنودرينا إن شاء الله باقنا وديد أيان ودرينا هلا ولا لو بس أبالي ملك استأجوجته ودد وذا الشيء أو مسلمين أوعي وحكرتهم كحجنينا ولا لها إن شاء الله أخيارته مجال هذا مجمع كسر دويني سجزاكم الله خير الآد بعدهم هالسنتين مجمع ومجمعينا مجمع وكشغياء إنه سوكي نودتك مسلمين الوحدة محمد أحمد سياد صومالي كابل تي في كاب تاون كوفر أفريقيا